milkiilayaasha dhululka ku yaala magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa loogu baaqay in ay bixiyaan dhululka kadib markii uu sheegay maamulka in laga dhisayo xarumadan guud ah oo loogu shaqeynayo shacabka gobolka Mudug. Gudoomiyaha magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa dhammaan shacabka magaalada, gaar ahaan kuwa dhululka ku yaala magaalada, ugu baaqay in ay maamulka ugu deeqaan dhululkooda si loogu hagaajiyo bilicda magaalada xarunta u ah gobolkaasi Mudug. Dhinaca kale, duqa degmada ayaa sheegay in bulshada loogu baahan yahay inay garab siiyaan maamulka degmada Kaalkacyo si hore loogu wada shaqooyinka u haya maamulka. Bulshooyinka waxaa ugu baaqaynaa maamulka dowladda hoose ee aad soo doorateen wuxuu ku jiraa shaqadii aw soo idmateen oo ahayd inuu asagu gacmihiisa ku shaqeeyo. Waxaan codsin ku nahay inaad garab siisaan, uguna garab istaagtaan dadka dhulal kale ee milkiilayaasha ah. Waxaan ka codsanaynaa inay bixiyaan dhulalkooda si dhulkoodu qiimo u yeesho. Maanta waxaa laga yaabaa wadooyinka socda dhul joogay qiimo yar inuu qiimo badan maanta joogo. ilaahay umadda wadada hadda samicneeda waa kaaba dhaqaale wax weyn bay ku fadhisaa. Qaraaban labaatan labaatan wadalaana waxaa kaaga fiican labaatan shan ama labaatan toban wadal. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad ku deeqdaan wadooyinka, aana hurmuud ka noqotaan bixinta dhulalka iyo shaqada lahayo ee aynan ku cuslaynin dadka volunteerka kugu shaqaynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan magaalada waxaan ugu baaqaynaa nadaafadda in laga wada shaqeeyo. Gacantaan qaybteena kaga haynaa walaalayaal, hooyooyin, nagala shaqeeya nadaafadda. Sahre Wadani, warbaahinta City.